wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland ayaa isna sidoo kale waxa uu u hambalyeeyay soo na dhaweeyay doorashada loo doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Professor Xasan Maxamuud Sheekh sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegayay wariyaheena Maxamed Faarax Oomade. Xukuumadda Soomaaliland ayaa ka hadashay doorashada madaxweynaha ee dalkaasi Soomaaliya ee maalmadii shalay ahayd lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdullaahi Cumar ayaa warbaahinta kala duwan ee Soomaalida waxa uu kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, isagoo wasiirku sheegay inay hambalyo iyo bogaadin u dirayaan shacabka reer Soomaaliya doorashadii madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Waxaana wasiirku sidoo kale sheegay oo uu ammaan u soo jeediyay habkii ay doorashadu u dhacday oo uu ku sheegay inay ahayd hab aad u qurux badan oo ka fog isqabqabsi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdullaahi Cumar oo la hadlayay warbaahinta waxaa hadaladiisa ka mid ahaa: bismillaahi raxmaani raxiim, waxaan jecelahay maanta halkan inaanu uga hambalyeyno shacabka Soomaaliya doorashadii ay xalay doorteen madaxweyne Soomaaliyeed. Arrintaasoo ku dhacday si nabadgelyo ah oo aan isqabqabsi lahayn, waxaan jecelahay inaan munaasabadda aan ugu hambalyeyno shacabka Soomaaliya arrinta wanaagsan ee taariikhda. Waxaan u aragnaa arrin tallaabo wanaagsan oo dhinaca wanaagsan loo qaaday. Waxaan u aragnaa in ay wax ka tari karto sidii xal waara loogu heli lahaa mushkiladda muddada dheer ee ka taagnayd Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaanu jecelnahay mowqifkaygu had iyo jeer ahaa Soomaaliland hadaanu nahay xukuumad iyo shacabba iyo golayaal qaranba, waxaanu la jecelnahay had iyo jeer Soomaaliya wanaag. Soomaaliya waa dal aanu jaarnahay, arrimo fara badan ay naga wada dhexeeyaan oo na wada saameeya. Marka waxaanu had iyo jeer la jeclayn wanaagga, waxaanu aragnaa arrintanna in ay wanaag keeni karto. Dhinaca kale, waxaanu jecelnahay madaxweynaha cusub in iyo dowladdiisuba in ay ka qayb galaan nabadaynta geeska Afrika, sidii xasiloonida mandaqada geeska Afrika looga wada shaqayn lahaa, Soomaaliyana ay waxtar iyo gacanba ay uga geysan lahayd ayaan rajaynaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda Dr. Maxamed Cabdullaahi Cumar waxa uu geesta kale ka hadlay wadahadaladii Soomaaliland iyo Soomaaliya ee bishii Juun u furmay. Waxaan u sheegay inuu rajaynayo in madaxweynahan cusubi uu halkaasi ka sii ambaqaadi doono wadahadaladaasi. Soomaaliland iyo Soomaaliya sida laga warqabo bishii Juun sanadkan waxaa dhex maray wadahadallo markii ugu horreysay dhacay oo ka dhacay dalka Ingiriiska iyo dalka isutaga Imaaraadka Carabta. Soomaaliland way soo dhaweynaysaa wadahadallada, waxaananu jecelnahay in madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisuba ay arrintaasi aanu ka wada shaqayno sidii ay guulo waxtar leh ay labada dal ee jaarka ah ay ugu keeni lahayd. Ta kale, arrimaha Soomaaliya waxaanu inkastoonu u hambalyeynaa, haddana waxaanu xusuusinaynaa si taxadar leh in ay u ixtiraamaan madax bannaanida iyo qaranimada jamhuuriyadda iyo shacabka Soomaaliland. Waxaan u ragnaa ay tahay arrin daruuri ah, waana arrin aasaasi ah, waana arrinta ay ku salaysan tahay wadahadallada labada geesood ee sanadkan u bilaabmay, oonu jecelnahay in halkaa laga sii ambaqaado. Maxamed Faarax Oomade, Telefishinka Caalamiga ee Soomaali Channel, Hargeysa.